دولة الصومالية أي قرشين سائن ميزانية الدلكة أي سندها دو كنتم بقول كي بكتي مع دوك الموسيقى وحسيت عزي شاقي رجل وزارها صومالية حمزة عبد برع حمزة أي هذا الكن كشاقي مناسبات شلي كرد عمي مقدشو أو كتاه فرية تضوات كقرن هرمرين تك الموسيقى صومالية رجل وزارها أي شاقي إن لتشوغو حلقي أي دادك صوماليات كفايديسان لهايين خيرات كبطع عيقاكا حاولي إن حكومة دا أي قرشين إيسو إن سندها دو كنتم بغل كيو ميسانية دا دل كاي كد إمان إيسا كالومانسيكا تاس أو هدي حوك غلا سارو كفايدي سيكي دا بيوري وحوين كبدلي دونتو دا قالها دل كا عمسا عبد بره رئيس الوزارها سوماليا أي أغو باقي غن عساتة دا سوماليات إن أي مالغلين كو سميان كالومانسيكا دل كا يدو لغو فايدي سن أيو فرسدها كتجرا سوغيا دا عالمي غاها يدون كا يكن قبل كا isla markaana ay dawladdu xoog saari doonto sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha muhiimka ah ee dalka gaar ahaan dekedo iyo wadooyin isku xira xeebaha Soomaaliya waxa laga maarmaan ah wadankeena inuu hadda uu isu beddelo marka maritime state badda inaan hadda aan gurca saarno oo aan xagga badda u sii fadhino waa ku qasbanna strategically inaan halkaas u fikirnaan u baahanahay waa inaan ee magaalooyin waaweyn xeebaha laga sameeyaa waa in aynu ku fakarnaa in laami dheer oo isku xidha geeska gees Soomaaliya oo bariga marina badda mara korkiisa badda korkeeda maraya xeebta inaan sameyno waa inaan ku fakarno inaynu infrastructure-ka dhinaca dekedaha iyo laamiyada ka imanaya iyo corridors-ka wadamada kale galaya inaan badino oo aan maxaan ku dhahaa mustaqbalka aan noqono wadan aynan resilience u soo dhaco aynan abaarta ino karin aynan daadku ino karin oo aynan mushkilad u dhicin oo aan dadkan u baahan waa inaan hantidan kale Ilaahay ina siiyay iska taala meesha ee ayadu aan cimiladuna waxba yeelayno waxba Ilaahay meeshaas uu wax walba ugu dhameeyay inaan u soo jeesano markaan oo focus ka saarno waa marka waxaanu haysanaa alternatives fara badan ayada oo ay dadaalka adduunka loogu jiro cimiladan sidii resilience loo sameyn lahaa xoolaha sidaynu noloshii u bedeli lahayn yani qaabkii hore ee traditionally aanu noolaan jirnay ee ahayd inaan xoolaha iska wadano oo ay aanu iska daba guurno oo aanu waxba ino tarin weyn ee ceel biyo mar ay ka cabaan inaynaan dams lahayn inaynaan beeraha meel inta loo gooyo xoolaha raritaanka iyo guuritaanka iyo wareerinta la wareerinayo inta ka dayno meel degan oo meel la dajiyo meesha lagu carfiyo lagu nooleeyo kadibna ay wax soo saaraan meesha wax ka soo saaraan nolosha noocaas inaynu isu bedelno ayaan u baahanahay oo ka gudubno noloshii hore ee geelu iska soconayo ee geel koona ka koona Soomaaliya uu daba guurayo meesha rabo uu guurayo taas inaan ka gudubno aan u baahanahay marka dhinacaasna inaynu kabasho ka soo sameyno oo inaynu isbeddel ka soo sameyno dhinaca kalena strategically inaynu fakarno inaynu baddan sidan kuma dul fadhin karnay bal inaynu annagii baddan isbarno inay laga maarmaan tahay waxa kale ee balbada ku jiray waaweyn ayadana waa u soo soconaa oo waa bilaabayna insha Allah hadii la ilaado laakiin bal horta key iska taagtaagnaa ee banaag joogaan soo jeesan hayla tahay marka laga fiiriyo dhinacaas adduunka cimilada isbedeshay iyo duruufaha ku dhacay xoolaheenni iyo beeraheenni marka laga fiiriyo strategic say u tahay baddu innagu marka saan sheegay wadan waxaan nahay u sii guuri doona haddii ilaahay raado dhinaca badda mustaqbalkana waxaan fili doonaa Soomaaliya inay meesha ugu weyn ee wax soo saarkooda wax soo saarka aan markii hore dhihi jirnay xoolaha beeraha kadibna meelaha dambe hadda waxaan rajaynayaa inaynu kalluumaysi horta inaynu soo horumarin doono hadii la ilaahay dhinaca kale xoolaha dadaal badan runtii wasaaradda iyo dowladdu dadaal badan ayay hawshaas ka gashay waxa weeye suuqa fara badan wasiirka sheegay haday kuma celinayo adduunkii oo dhanna waa u soo socdaa Japan baa ogahay dadka aad u xiiseynaya China xiseenaysa Turkiya waa u tiin heshiis baa la galay oo insha Allah waqti dhow I hope in maxaan ku dhaca caqabadaha jira waqti dhow insha Allah wax laga xalin doono ay ka mid tahay in la helo dekedo gaar ah kalluumaysiga marka innaga ganacsateena Soomaaliya way mahadsan yihiin dadaal badan bay
أي وضعن وضم بضن أو حشرة كينيا أو كله ودكتي ينو ودويد هشيسة ضمن سوق الله وحن فوكس كسرنا حوك سرنا يروتي إن أن أي قاتان محن كده كلون كهنا أي قاتان ستاندرد كهذا وجود ويد أجسيم هالجود كهلاي هدي أينو جالسينو واحد ديار ويهين إنه واحد بضم أي قاتان ويديار نويهين أنا وحن نرمارك تي ورديدنك وحن نسي سامبا وح أنا فعلا لكن أنا وحيدين فعلا أيام هم نايلان نجي قاطع مركا أتبيو جريسيهين وين ربع مركا إنا جو لنا عين لنا كديار جرونا أم بها لو بهين لنا حولها لنا البدن بالله وضع ما أنتظر أن حظي إنه runtii iyo waayahan hadda ugu dambeeyay ba bilii ugu dambeeyay waxa socday talaal guud oo xoolaha Soomaaliya dhan ay wasaaradda xanaanada xooluhu meel kasto joogan la talaalayo caafimaadkooda la hubinay ee faydor loo sameeyay oo la ilaalinay marka xooluhu waa muhiim ayadana waxaan rajaynayaa insha Allah haddii waa meesha kaliya oo hadda si weyn aan uga dhoofino dhoofka lacag adag ay uga soo gasho dugtihiin marka inaan saan ayagana u ilaalin lahayn عفمات كودا لكن وحدي بينا جهزت أسلوب كي هراء إن أولا نولا إن حولها إنه نقل شرني أي أولي شرة مركا وحين أباها إن هاي إنه جديد دير قلو أو عن كجل لا يحنا إنه كجورة إنه ماشاس أو أنه جورة إنه إن أي نسك على حوله أو عن ديب قاعد سنين أو أيجنا الله إلى عليه أن جنا نور نور فايدة بدن إن كشقينا دي لا يقدر